waxaa la yiri 26 kun juun jeenan wari ilaa juun 26 kun iyo 800 oo litir oo khamri ah ay ciidanka boolisku qabtay boqolkiiba 10 kama aha boo ciidanka boolisku waxa uu qabtay wixii dalka soo galay 10 kun iyo 5 iyo 10 ton xashiishada oo laba nooc ah tii la laabayay iyo tii sanka laga qaadanayay iyo mid dareere oo xididka xataa lagu mudo isugu jirta iyadana waa la qabtay waxaa kan ciidanka boolisku qabtay maaragtay 1500 caagado isbiirta 10,000 iyo hal qofna waa eedaysan baadeegada halka waxaad ka fahamaysaa 10,000 kun qof kun iyo hal qof ayaa eedaysanaa lixdaa bilo oo la hayaa halka waxaad ka fahamaysaa xadiga ay daroogadu ku leedahay waddankeena ayaad ka arkaysaa anagu boolis ahaan markaanu analyse badan eegnay research badan sameynay wax badan eegnay horta bahalkan waxa ku ka yimaadaa marka kulay maxaa se ujeedada laga leeyahay waa maxay ayaan anagu baarin baarkan sidii wasiirka arrimaha gudaha sheegay marka koowaad wuxuu ka yimaadaa wadamada jaarka inala hoodhan iyo kuwa maaragtay caalamkaba badana wuu inaga soo galaa imika 5 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor 400 litir ilaa 80 kartoon markabsida ayaanu ku qabanay dikadab ayaa laga isaga soo dejiya oo nima jeeri wateen weli lama baabin ilaa imika uu yaala maxkamadda ayuu yaala laakiin 95% waxay nooga yimaadaan wadamada indiriska nahay iyadoo wadanka ugu badan ay nooga yimaadaan ay tahay wadanka Itoobiya waa maxay waxaas waxa la tijaabiyay markii dambe in xataa inaga inta la dhex mariyo xashiishada in Yemen loo dhoofiyo ayaa la tijaabiyay taas horta waxa weeyaan marka koobaad xaggu inooga yimaada weey ujeedooyinka laga leeyay markaan waxyaabo badan anagu daraaseynay waxaanu u fahamnay inaanu ahayn wax ama ganacsi ah ama qof iska keeno ama kooxi iska keento faa'iido duurisa laakiin ay tahay wax istaraatiijiyada oo fikra oo la doonayo imika inagoo historiga caalamkaba soo aragnay jaynahaas oo kale 100 sanadood baa lagu wadaysay u baabaa laakiin kadib bay wixii keenayay iyo wixii cabayay iyo wixiiba way leeyahay soo kaceen anagu waxaanu is leenahay ujeedo fog baa laga leeyahay bahalkan hadday tahay diinteena hadday tahay maaragtay wadankeenan iyo badaheenan markaan si hoose u wada hadalo anu waxaan is leenahay waa wax ka fog koox ganacsi doonaysa inay keento waa wax ka fog xataa waxyaalo badan oo aanu hayno halka aan ka sheegay baxtaa jira waxa ku cadaynaysa qaabka loo keenaa waa sidee qaabka loo keenaa waa sidee horta marka koowaad bahalka markii uu ciidda ka batay uu fara batay wado kasta oo wadankeena uu ka soo gala tuulo kasta oo dalkeena inta badan waa la geeyaa magaalooyinkeena xaafad walba uu yaala waa bahalkaas ku jira daraagaskii khamriga xashiishada ayaa waxaas waa la geeyaa aroosyada miyiga laga ciyaaro aroosyada miyiga ayaa la geeyaa lagu cabaa marka waran aroosyada tuulayaasha cidada sababtaa tuurihii agtiisu yaala bulshada keenaysa ha isku jirto laakiin bulshadeenibaa iibinaysa qarinaysa socodsiinaysa maxaa lagu soo qaadaa bahalka horta gaadiidka khudradda waa la soo saaraa gaarigaasu basal buu sidaa gaarigaasu baradhuu sidaa waa la soo rarayaa 6 jawaan baa ku jira 7 jawaan baa ku jira 400 jawaan buu sidaa 10 jawaan baa ku jira 10kaas waa 10 calaamad gaara leh waa 10 huruuda waa 10 casaana iyagu way yaqaaniin ilaa dikale uu kaga dhexlumayaay ayaa ku jira caanaha waa lagu soo qaadaa caanaha oo imika inooga yimaada meel kasta waa lagu soo qaadaa
وشركان عانا ما تقاند ولا وسوق عاد طلابة ذا خضرة دوار بوريس كوف الشري طلابة ذا عانا هنا ولا في الشري عانا إسلامها أي حتى إسلامها أي صوحا بارا حد كريم حد كينن يلا بدو وشارو كوي تدرتيس كوتشرا فلاسيا دي الشاها وبون لقد يجي على وسوق عاد وبوريس كوف وفر بدن عاجد الله صوحا بارا دوبك صوحا بارا من الجوارد اللي فهمي أي الله قبض وعلى وسوق هذا بابورته استبنيكن لوجو ثلاث جلي استبنيكا أي أنت الله بتشاريو قاعد يصدق استبنيو يسكت صدق هذا حشد الله وسوق ريا ما خمر وانا استبنيك قاعد يا كورا وحلا وسوق هذا تمركا نوع كسيت ولا وسوق حرا سليم يرويك وسوق حرا سا إلا كور لا كل iyadoo uu ruun bay kuway maraysa waa dumar kaas oo maxaad ka garan waa boolis ku qabtay wala fashil salaam balka weyn oo soo xiranay waxa lagu soo qaada inta fresh weyn oo balaaran oo miiska laga dhigay ayaa qof leeyay uu bukaanka la dursixiyay kiisi tabay leeyay uu bukaanka soo dursixiyay fresh weyn oo balaaran oo 500 oo kilo oo xashiishada lagu xiray ayaa leeyay waa qof dhaqtar ku socdo uu bukaa وسكرات بوليس كوفة شليو وكسوسا وحال لغو سوقري فراشية دا عادقة انتا لغو سوقري مروين بالا سمريا والو قري فراش مالغي والا تولي هو فراش ايا انتا لغو سوق اللابا قاردقي طوان مردو شلغة سوساريا وفراشية هرقيسي لغو سيدي وانا مرع سوبة فراش وانا حشيشا والا قبط وبوليس كتانو فشلي قاد كيبا لغو سوق نحقري قاد كي aya gaari qaado wi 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 dayo kala bayr soo marayo lacashuur iyo abaar soo marayo lacashuur iyo ayaa inta dushana wuxuuga marduufiya lagu soo xiray hoos tiira khamri iyo xashiishad ba ka buuxa wana gaari qaado caadi oo lacashuuray markii uu dambeeyay meelaha dabar xidka waxa laga dhaadhiciyay marka dumarka ilaa ku wax laga dad waaweyn ba tiiro ama dad iska wada wanaagsan ba tiiro tiina wana aga toos toosreed ba isku tiray marka dumarka waxa la yiri gabadha buurane buurnidana imika waa lala cul oo caalamkuna waa la cul inagu lala culbayna waxa la yiri hadday nuugto ba halkaa laba mid maalinta waa dhuubanaysa gabadhiida wanaagsan bay bahasha meeda fikran dadkii dad diin lama aha inta badan wuu iska nuugayaa taasu waa qodob suuqa lagu geliya oo waa lagu iibiya waxa dhalinyaradan ardayda ama dhalinyaradeenan joogta maaragtay gaangiski waa kibarihii inagu badnaa ee dhalinyaradii bur cadahayday istiri jirtay waa tii inagu badnayd waxa la oranayaa markaad ku dhufato waxaad noqonaysaa geesi libaax waxba iska celisa especially bahashan xashiishada dhalinyarana khamrigu qofu markuu cabo wuu iska libaaxayaa laakiin bahasha xashiishada dhalinyarana buu gaana ka talaabsan kari maysid adduunyada gebigeeduna jeebkaaga inaad ku jirto ayaad u qaadanaysa waxyaalaha sababa iminka toban inan baa kufsaday inaan شان باكو في صدي وحن باكو في صدي يلا نمبر ورا حتى قوم خفر عبا وك الهرا وحلو ريا جيس باتي اللي بحباته تبعنا عيال كلها تشتري ترين تحصلوا حيالا فضي يسوي وحيالا فضي وحكم ذا سري ولد يقول ريش شاكتي دد بدن بال السوق عريون تبعنا دلق السوق عري ودد كينا وبهاشن عبا وبهاشن كجنا عصرا أيال السوق عري كوا صروا فضي waxaanu qabanay rag ugu tijaarsan rag ay dhaleen rag ugu baaragtay imika rag reysa loo saaray soo noqday rag ay dhaleen oo inta dibadda looga soo mustafiriyay inta ganacsadaan imika aan ganacsadaan qaban mana yara dadkan waa caasi waa waxyaalaha hooyga sponsorka waa ee u fudaynaya marka wixii waxay noqotay dadkii inuu qofku waliba dhaliilaha iskaga eeg qof waliba dhaliil yar jabad ahayn ayaa jabad waa tiis ka hawl dagaal bal iski jiray shirkaan ba wax yar baa la soo helaya 100 iyo lacag ba saamid shirkaan khabri ku soo shubaya 100 kiiba 70 khabriga waxa baro soo yaa waa lacag tii baa la soo ka soo waa ruuxay ba ku jiraa anay ugu shub ila baa ka beeka soo shubay bogti fegi waa wax yar baa ku saaqid jiray 100 kiiba 70 dhalinyarada waxa baa baa kor cabo geesi baa kali libaax kari ay mugsir kan soo yaa ku eeg waa hin aadi aadi aad waadag ugu dambayn horta waxaa soo dhanba jira anagu hadaba booliska hadaan nahay anagu waxa soo jeedinaa bahalka koorsa looga hortagay aan u aragnaa horta way wacyigelin ballaaran la sameeyaa bini aadmigu hadaan u ogeyn waxaan wuxuu yahay
كما هو تي كاري هدان كوميونتي بوليس اللي هيرين او بوليس كايد برشدنا كلا نوع نوع الدولة يشعر نوع دوتا تيلي برارقون حشيشاتو أقل بي تالا تشاركو يقانا خمريو أقل بي يالا تشاركو يقانا إنان كاغا كيرا تشار كاغا كيرا صاحب كابا كيرا وين وضع نقال دوت كومر كو دريما بحر وحو يهي أيو دوت كو لوضع تقال بكرا أنا مراحا قبنا إن دولة دونا وعي قلن بلانا سميسو برشدو نوعيدة كلا قدسنا وعي قلن بلانا سميسو oo waxan aynu leenahay wax laga hadlay social media iyo kuweyn qaran kaba la adeegsado wasaaradda arrimaha gudaha xeerarka iyo caqabaha ka hadasho wasaaradda waxbarashadu ka hadasho manhajka ugu dar ardayda wixii u balaadhay baqso waxa la baraarjiyo wasaaradda caafimaadku xanuunka iyo cudurka iyo xulay ka hadasho dhaqanku ka hadlo dhaqanku anagu booliska noo dadka mid ka saqraasina sidaa waa dhaqanka suldaamada halkaas oo fariiq qaar maqaliba marka aan imika qabta ka saqraasan wuxuu ku leeyahay maanta sidaa waa hebeli ما أنت سيدا وهبلي ما أنت سيدا وهبلي ما أنت سيدا وهبلي بهذا كذا تتكلم كي وين بيج كوي عشان وعي قريت وين حضلان وين تتكلم براروتشيو علم هذا وين وح براروتشيو وعي وعي قريت غير كوي على طول وساردين أوقافته وين كم نقطة ما ضحوا علم هذا يدنا لقى حضلو تمرك وين كحضلان حافظ أصل لقلهين حتى ميرة أسكرت حوله الرعدة meelaha bulshada isku timaada miyiga xataa dhex socdaan oo ay kala ciriyaan boolisku meelaha joogina ma jirto wax alla waxa dalkeen oo dhan meel kasto dad Soomaaliland ay joogan askar baa ku nool tuulo walba ku nool xataa tuulada meelaha la isugu yimaado dispute ka jiro ay askar joogtaan waxaynu u baahanahay in inta dareenka la wada qaato oo hadaynu dadko dhan wacyigelinta marka la sameeyo laga hadlo dadku baraar weey waay dadku inaga yimaadeen dadkeena ay ayaa maamula markaas la baraarugaya dabeetana waxa imaanayso la gaaraya marka dambe community policing uu sheegay wasiirka caafimaadka inuu ku guuleysto oo la yiraahdo waa askari booliso xaafada khamriya xashid baa lagu yibiya waa askari booliso halkaas uu ku yaala waxyaalaha la gaaray waxa kamida markii ki la keenayay ciidda ka batay ayaa markii dambe la fikiray dalkaan ku beero shacabka halkan waxaan ku soo jiray 84 geed oo mid waliba ninka fadhiyay ka wey halkan maxkamada horteeda 15 geed baa laga soo jiray halkan baleeg beer agrimka maxkamada kaymaha xanka xiga beera niyo hargeysa waa laga soo jiray hargeysa 78 meelood baa laga soo jiray daara salaam 4 goor baa laga soo jiray arabsiya laga soo jiray meel aan laga soo jirin ma jirto waxaynu gaadhnay marka dambe markay inaga badatay tii imareysay in inagii laynagu beero marka bahalkan horta dhibaatoas oo dhimina way jirtaa bahalkan ciiddu ka badan yahay waana wax baaragtay problem strategy-da anigu waxaan qabaa sida looga hortageyna dadka oo la kiciyo oo bulshada aynu baraarujino noocyada kala gedisana bulshada wacyigelin samayso TV-ga laga hadlo ilaa cadda laga hadlo oo dadku baraarugmo inay ka hortagi karaan.